هذه أدركت لما قلوا استلي ومسلمة إلى هي وح الرعاق هو مقال فضل هو مقال فضل هو مقال فضل إيه شيء كه أي إلى هي وح هي ولا إلى هي دين هي إيش سكون هذا هو النقطة هو النقطة على وين نعركة وستين هاي يجينا كوريا وستين هاي يجينا كوريا كوريا كا بالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله أبو دريا أبو شلون هو ديار جنود وديار وأنا أقول لك أن أنتي حدود أي لا هاي أي تفك أي عدو ويزين أي مانتا أي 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 حتى كلا هاين وأنا أقول لك أن سنة دي هو كان حبيران أنا بان لي كانت بيا بان لي وحا هل كان سكوت ما دي ما هو حيارة وأنا كانت بيا سان وأنا كانت بيا دورا وأنا هانجر وي هانجر وأنا كانت بيا دورا إذا في قرنك يدولي سومالي لا نرنا إن شاء الله هو يدلع تاك انت waa guuraysanaysa kuwa buusha dhacaysa waa inaga horu socda ku dhaqaaqa cadawga waa lagu dhaqaaqaa ku dhaqaaqa intaasaan ku daraya anigu wax badan oo dhalmaayo hadal badan ahaan lagama bulshada kii kala yiri waxaan ku daraya in lagu dhaqaaqo waxbada rida waa inta diban buu yahay rida oo ku dhaqaaqa waxaa dagaal ka dhacay meesha la yado boo dacad meesha la yado boo dacad baa dagaal ka dhaca gurmad baan nahay hadda gaaray dagaalka qasaarihiisa lagama warbixi karo waxaan leeyahay dadkii halkaa jooga kalsoonidiina dhabeeya oo waa isku filan jira isku filaada oo iska celiyeen marka waxaan leeyahay xaalad halkaa ku socoto xaalad halkaa ku socoto hadda waxaa loo baahan yahay oo waliba annaga waan u baahanahay haddaba waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay shacabka halkaa jooga ee abaabulan shacabka halkaan jooga abaabulan shacabka jooga halkaasi abaabulan inay kalsoonidooda dhabeeyaan waan ku soconnaa haddaanu gaadhayna haddaanu ka makeenin wixii aanu ku tagno waan isgaranaynaa laakiin waxaan leeyahay dadkii halkaa jooga waridiku waa isu jeedaa waxaan ognahay baa isku samaysaan waxa weeye waa degaankiinnii wariya waa isku filan jiray isdifaac intaanu soo gaadhin taas wataa waxa weeye meeshaan ka warbixinaynaa waa gobolka sanaag waa degaankii maanta dowladda gubay ee ninka lagu dilay ilaahu meelaa la rabay rooba ku hela waxaa leeyahay buur madow waxaa leeyahay hadlayay waa afka halkaa ku hadla waa afka huwanta ku hadla waa taa nabadii ceel kubeen iyo halkaasi gugaaga waa kaasi orod ka qab orodabti waa abtiyaashay caynkan orod la hadla magaca waa dhinto wati xalay waxaan maqlay waxyaabaha la wasuustay isagoo leh colaada xukuumadda wado ciidaya iyadaa dirtayo sacad yoonis ku haysa oo shubileen maay wax xikmadda maatay baan ku maday karaa tignikadaani waa ta gudada ceel fuwen iyo meel walba ku gudada tolkaa ku dhigta soo saar maanta lagu waa yacni soo saar meel aad waxba ka ahayn 24 hours baad halka shubo saada ku gaana baad inshaa Allah waaya meesha halka joog haddaydaan tignika hayso tignika haddaydaan hayso quwad inaad ku filan tolkien oo dhan baa gurmadidina dawladdiin oo dhan baa gurmadidina maanta meel lagu kala hadhaya ma jirto ilaa iilka wal isla geliyo waxaan leeyahay intaanu imaanayno iyo halka hawsha ka socota oo ka soo warbixin doonaa oo ka dagaalami doonaa waana ku soo socdaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh balankan muwaasidaa nabadgelyo salga